الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى وحن كبري يا كلن كان إنه كدقوه كلن بركيسان إلهي سبحانه وتعالى nagu kulmiyo had iyo jeer waxaa ilaahay subxaana wa tacaala u raalli ka yahay. walaalayaal dhammaantiinba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. kulankan insha allahu tacaala sidii horeyba aan u sheegay ama idinku ilaaniyey wuxuu noqon doonaa halku dhigii aan u sameeyey oo ahaa waa kuma ra-iisul wasaaraha aan dooran lahaa ama aan magacaabi lahaa. waxaan jeclahay marka hore inaan ka horumarsado xusuusintaas oo ah inaan isxusuusino ilaahay subxaanahu wa tacaala. ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ila wa antum muslimuun. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na farayaa inaan ilaahay subxana wa tacaala ka baqno, aynaan dhiman oo geeridu inagu iman inagoo aan ilaahay isu dhiibin oo aan mu'miniin ahayn, yani inagoo islaamkeena ku taagan diintii ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray inaynu ku dhimano. wuxuu kaloo ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin waataquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. ilaahay ka baqa oo eega, nafi ha eegto maxay berrito ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa geysatay. maalinta ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor imaanayo ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu xisaabinayo. qof walbaa marka walaalayaal waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo waa inuu aada uga fiirsado. ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin la hor istaagayo oo qof walba kelimadii ka soo baxday afkiisa laga doonayo inuu meel u saaro, khaasatan wixii ku saabsan dadka muslimiinta ah. dadka muslimiinta ah cirdigooda, sharaftooda, inaad durto ama aad wax ka sheegto waxaadan ogeyn, waxaadan hubin, waxaadan hubsan, waxaadan aqoon ulahayn. walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina aلsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas-uula. markaa dhegahaaga waxaad ku maqlayso iyo indhahaaga waxaad ku arkayso iyo caqligaagaba iyo qalbigaagaba waa lagu weydiiyey yowma alqiyaama. marka in aada loo digtoonaado lasoo ilaaliyo baa loo baahan yahay. ilaahay baa la hor istaagaya. waxyaalaha adduunyada la xiriira ama ehel ha noqoto, qaraaba ha noqoto, qabiil ha noqoto, xoola ha noqoto, degaan ha noqoto, ma aha inay inaga leexiyaan waddada saxda ah oo yowma alqiyaama ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la hor istaagayno, ilaahayna subxaana wa tacaala nagu xisaabinayo. hadalka walaalayaal halkan aan ka sheegayo iyo nasiixooyinka aan halkan ka soo jeedinayo waa mid aan dareemayo diinteennu inay nafarayso, waa mid aan dareemayo inay igu tahay waajib, ayo qof walba ogaantiisu intay tahay yaa ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey. marka waajib aan leeyahay inaan gudanayo ayaan u haystaa inay tahay oo aanan ka gaabin karin. maxaa dhacay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa ammaano, waana diintu waa ammaano, waa naseexo. الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. waxay naseexo tahay ilaahay kitaabkiisa, ilaahay rasuulkiisa, waxay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda ayay u tahay, muslimiinta oo dhan bay u tahay naseexo iyo ammaano iyo in laysfaro wixii wanaaga, wixii xumaanana la iska reebo.
caawa waxaan jeclahay 5 mas'alo inaan ka hadlo 5 mas'alo buu hadalkaygu ku koobnaan doonaa masalada koowaad waxa weeye waajibka annagana saaran waxa weeye inaan naseexada soo jeedino ummadda wixii naseexo ah in la qaato iyo inaan la qaadan nama saarno taas waxay saaran tahay qofka loo naseexaynayo hadduu madax yahay hadduu shacab yahay hadduu ummadda yahay hadduu qabiil yahay hadduu odayaal yahay ummadda muslimkaayo dhan ba hadduu yahay waxay tahay qofka naseexada oo diinta ah loo sheegaa oo daliilkeeda leh inuu qaato weeye laakiin annaga nama saarna qofka sheegay ma saarna maxaa dhacay isaga waxaa saaran inuu sheego ilaahay subxaanahu watacaala markuu la hadlayay culimada ma dadka aqoonta u leh diinta wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu waa inaad caddaysaan oo idinaan qarin waa inaad caddaysaan oo idinaan qarin marka caddaynta ayaa saaran dadka aqoonta leh iyo inay bayaaniyaan ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu noogu kaalmayo inaan gudan midda labaad dadka qaar baa u malaya naseexooyinkaan inay hadda bilowdeen saxna ma aha waxa weeye laga yaaba dadkaasu inaanay la socon wixii horay aan u akrin jirnay ama aan u sheegi jirnay ama aan u qori jirnay waqtiyaal waxaa jiray facebooka aanu aada u faafin ama social mediadu aanay aada u faafin intii ka horreysay 2010 masala 7 sano ka hor ama 8 sano oo hore 10 sano oo hore aada uma faafin social mediada ama soomaalidu sida ay wax isugu gudbiso markaasna waxaan ku gudbin jirnay internetka iyo qoraalada iyo risaalooyinka madaxweynayaasha oo dhanna kolba anigu naftayda markaan ka hadlo waa taariikh qoran oo taala wixii aan gudbiyey ama aan sheegay waxaa jira book aan qoray oo la yiraahdo taariikhdu waa markhaati dadka qaarkiis baa laga yaabaa inay arkeen maraykankan ku daabacay dabcadiisa cusub weli meelahan kuma aanan daabicin waxaana ku ururiyey naseexooyinkii aan u jeediyey waktigaas 2008 2009 waktigii xabashidu dalka ka baxday ee madaxweyne shariif sheekh axmed uu xukunka qabtay saaxiibadiisii hore oo maxaakimtana ay dirireen markaas baan u jeediyey raggaas wixii aan u jeediyena waa qoran yihiin soomaali baan ku qoray carabi baan ku qoray maqaalada aan ku qoray oo waktigaas aan aadka u jeediyey waxaa ka mid a runta ma laysu sheegi karaa 3 waxay ahayd qoraal oo aan jeediyey magac ahaan baan ugu jeediyey raggii markaa dirirayay oo shalayna saaxiibada ahaa waxaan ku jeediyey shariif sheekh axmed oo markaa madaxweyne soo noqday raggii kaleo dhinaca kale kasoo jeeday xisbulislaam kasoo jeeday oo aan leeyahay dalka iyo muslimiinta maanta nabad bay u baahan yihiin haddii xabashida bacday yaan dagaal kale lagu oogin waxaan u duceeyey shariif sheekh axmed oo markaas isagu madaxtinimada qabtay waxaan ku iri raggaas oon kula taliyey waana qoran tahay waana taallaa walaalayaalow maanta inaad isu dulqaadataan baa loo baahan yahay oo madaxweynuhuna raggii saaxiibadiisa ahaa oo shalay ay isku mid ka ahaayeen waddadoo ka kala leexatay inuu raadiyo oo la heshiiyo idinkuna ninkii haddii uu maanta madax noqday sugan dowrkiina laga yaaba mar kale inaad heshaan ama ay idin soo marto ummadda laakiin inta hartay ha qaxinina awalba ceelasha biyaha dagaalkii loogu qaxiyey oo magaalada la buriyay intii hartay idinkuna ha burburinina marka naseexo waaye aan u jeedinayno dhammaan nama kala sokeyna maxaa dhacay ilaahay subxana wa tacaala ayaa ina faraya nabiguna alayh slat slam wuxuu yihi addiin النaصيحة lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'imati اlmuslimiina wacaamatihim marka taasna dadka u maleeya in maanta ay hawshan bilaabatay maaha sidaasu sax waana wadaynaa intii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodeeda na siiyo waxaa yimi madaxweyne xasan isagana sidaas oo kaleeto baan ugu ducaynay waa qoraal waa hayna
beliba isaga waxaa kasii yani duwanayd in aan hortiisana aan yani uga jeediyo nasiixooyinka qoraal ahaanna aan u dhiibay haddaad rabtaanna waa idin tusi karaa oo dadka laga yaaba inay yani waxa kanu ay maanta khaas ku tahay madaxweynaha cusub keliya ama arrimo hadda aan la soo kacnay ay tahay inaanay ahayn ayaa rabaa inaan idin caddeeyo. recordkeedana waan hayaa, recordkeeda wuu i yaala, taariikhduna way sheegi doontaa oo wax qoran weye. sida kitaabkaas baan ugu qoray, taariikhdu waa markhaati ayay ugu qoran tahay. yani anigu caawa ka horow meel ma aanan keenin, laakiin warqadii aan u qoray madaxweyne xasan bishii September 2013 bay ahayd. 2013 halkan waxaa laga yaabaa in laga arko taariikhda magaalada Ohio aan kasoo qoray xafiiskiisa noqon 5 qodob bayna xambaarsan. inta hadda aan leeyahay iyo inta hadda ragga dawladda ah aan ugu duceynayo oo aan ugu naseexaynayo ayaan isagana ugu naseexay. marka taasna waa mas'alada labaad, inay qaataan oo ku dhaqmaan iyo inaanay ku dhaqmin saan hore u sheegay taas aniga ima khusayso. aniga waajibkaygu waxa weeye inaan sheego, waajibkooduna waxa weeye inay qaataan ay soo dhaweeyaan. naseexada iyo talada iyo ra'yigana qofka mas-uuliyadda markaa haya isaga ugu baahi badan oo uga baahi badan ka sheegaya. mana aanan ku doonayn wax shay aan ku doonayo wallahi inaanu jirin. mansab baanan ku doonayn, jagaanan ku doonayn, xoolaanan ku doonayn, lacag baanan ku doonayn. liwajhi illahi waay, liwajhi illahi. ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama ayaa rabaa inaan hortiisa ku badbaado. naftayda ayaan ku badbaadinayaa. haddii la yaabo ma sheegtay, ma caddaysay, ma u waadixisay, ma u caddaysay, baan berrito ka baqayaa in la iisoo istaajiyo. marka naftayda daliya ma aha keliya inaan qof wax kaga rabo. masalada saddexaad waxaa weeye caawa aan jeclahay iyadana ina caddayo. shalay ama sanadkan hadda intiisii badnayd oo soo socotay 6 bilood u dambeysay waxaan hadallo badan u jeedinayay oo wax badan aan ka hadlay xildhibaanada iyo dadka la dooranayo labada aqalba. muxaadarooyin badan iyo hadallo badan iyo tawjiih badan iyo naseexooyin badan baan kusoo qaatay, waayo waxay dooranayeen madaxdii dalka, khaasatan madaxweynaha ayay dooranayeen. marka dadkaas baan xadiiskaygu xildhibaanada ahaa sida loo dooranayo iyo iyagu markii la doorto siday wax u dooranayaan ayaa hadalkaygu u badnaa oo maaragtay ujeedadiisu ay ujeediyo dulucdiisu. hadda xildhibaanadii hawsha kasoo wareegtay mar haddii madaxweynihii ay magacaabeen, waana horaan uga hadalnay, waa bogaadinay. waxaan rajaynayaa naseexooyinkaasu inay gaareen, wax badanna ay wax ku dhisteen, ama aniga ama keyrkayba intii dad la talisay oo naseexo ujeedisay ummadda ka mid ahayd, ama ummadda culimadeeda ha noqoto, odayaasheeda ha noqoto, waxgaradkeeda ha noqotee, in ay xildhibaanadu waxaan filayaa ay wax badan kasoo dhalaaleen ee ilaahay khayr ka siiyo. sidii ummaddu ay wax badan ay jeclaydna ay maaragtay sidii ka muuqatay dee farxaddii ummadda ay maaragtay ka jawaabeen. taasna waxay ahayd shalay. maanta marka hadalku wuxuu ku soconayaa dawladdii, marka xukuumaddii baarlamaanka kusoo wareegaya, inkasta oo naseexadu ay taagan tahay baarlamaanka oo hadallo badan oo dambe aan leenahay oo aan tawjiinayno ama aan u sheegayno. hadda hadalku wuxuu noqonayaa madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya iyo asxaabtiisa la shaqeysa iyo tiimkiisa ayaa hadalkan, iyo ummadda inteeda kale iyo qabaa'ilkeeda ayaa hadalkan hadda aada ugu socdaa. marka taasna waa masalada saddexaad oo marba heer bay joogtaa, marba yani maqaam buu joogaa, likulli maqaamin maqaal. masalada afraad oo caaw ka hadlayo waxa weeye waxay ku socotaa qabaa'ilka, gaar ahaanna waxay ku socotaa odayaasha qabaa'ilka soomaaliyeed.
odayaashiina qabaa'ilka madaxda u ah iyo soomaali guud ahaanba ilaahay inuu ka baqo. waxaynu leenahay cadaalad baynu rabnaa, waxaynu leenahay sinaan baynu rabnaa, waxaynu leenahay qarannimaynu rabnaa. haddana inagu ku dhaqmi mayno cadaaladii, oo ku dhaqmi mayno sinaantii, oo ku dhaqmi mayno qarannimadii waxay ku imaan lahayd ku dhaqmi mayno. hadalkaa waxaanu la jeedaa madaxweyne kastaa marka uu yimaado, maadaama nidaam halkan laynoo dhigay oo laynagu khasbay, ma garanayo anigu hadda meelu ka yimi iyo cid noo samaysay, isagoo yaallo oo nala ku dhaqaayo oo nala ku khasbaayo un baan aragnay, oo leeyahay 4.5 baa la yiraahdaa, oo yacni qabaa'il gaar ahba jagadaas le, jagadaasna qabaa'il gaaraa le, jagadaasna qabaa'il gaaraa le. wax noocaas ah ayaa horta oo aynaan inagu dooran, oo aan cadaalad ahayn, oo aynaan raalli ka ahayn, ayaa horta ina dhex socda. laakiin dhibaatada waxa weeye sidaan uga bixi lahayn ka shaqayn mayna, siduu weligiis kusii jiri lahaa oo aynu ku baabi'i lahayn baynu ka shaqaynaynaa. maayo madaxweyne kasta oo yimaada odayaashii waa kuwan hortaagan, annagu ninkaanaan wadanaa, nin bay kilkilada ku wataa, hebel noofi looma fiirinayo maxay tahay awoodiisu, looma fiirinayo maxay tahay kartidiisu, looma fiirinayo maxay tahay aqoontiisu, looma fiirinayo maxay tahay yacni shaqadan loo baahan yahay ammaanadan ka bixitaankiisu maxay tahay, looma fiirinayo. marka walaalayaal waxaan dhihi lahaa odayaasha qabaa'ilka iyo qabaa'ilkow iskuma helaysaan qarannimaan rabnaa iyo qaranka annagu sidaan aan u rabnaa ninkaan noo hayo iyo qofkaan noo samay. haddii kaleeto waa lagu kala guuraya. annagu ninkaanaan wadanaa, haddii kaleeto madaxda inaad ku dirqisaan, madaxweyneyaasha lagu dirqiyo, ama kan ama kuwii hore ama kuwa iman doonaa. arrinkaasu arrin sax ah maaha. waxaa fiican in madaxweyneyaasha haddii la saaray mas-uuliyad la saaray loo daayo. nidaamkan hadda waa lagu khasban yahay oo annaga ma lihin waxaan hala wada burburiya hal maalina la wada tago. taas baarlamaanka ayaan rajeynaya hadallada aan kala hadlayno inay noqoto oo siday u bedeli lahaayeen arrinkan 4.5 iyo waxaana la ku khasbay oo naloo keenay nolosha sameeyey inay wax ka bedelaan, oo qofka soomaaliga muwaadinka soomaaliga lagu doorto kartidiisa iyo aqoontiisa iyo meesha siduu u buuxin karo ay noqoto jagooyinku dadka soomaalida inay u sinaadaan inay noqoto. laakiin hadda maadaamaba xaaladan ay jirto, haddana waa in xaaladaas loo daaya madaxweyneyaasha inay ka xushaan bal cala alaqal dadka buuxin kara jagada sidaas oo kaleeta ah buuxin kara, in xorriyad loo siiyo. wa ilaa haddii kale soomaalidu waxay oran jirtay bay noqonaysaa oo dawladnimaan rabaa, laakiin dawladnimada sida anigu raallida kale ahay keliyaan rabaa. cadaalad baan rabaa, laakiin cadaaladda sida aniga inaad iigu xukunto keliya baan rabaa. ya taasuna wax suurtagal ah ma noqonayso, wax suurtagal ah ma noqonayso. marka waxaa fiican in ay dadkaasu ilaahay ka baqaan, qabaa'ilkuna ilaahay ka baqaan, odayaashuna inay ilaahay ka baqaan, oo nimankan madaxda ah oo madaxweyneyaasha markay ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada iyo waxa ay xulanayaan ay ku xushaan aqoon iyo karti iyo dadkaas soomaaliyeed ay ka dhex xushaan, iyagoo weliba ilaalinaya nidaamyadan lagu heshiiyey ee hadda laisku og yahay, iyaga oo ilaalinaya intii tabar ah. haddii laga fursan waayo, haddii aanay diinta iyo dadka dhaawac u geysanayn, day diinta iyo dadka dhaawac u geysanayso, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. wax ummadda iyo diinteeda iyo ammaanadeeda khiyaano u geysanaya, khasaare u geysanaya, dhib u geysanaya ma banaana in la fuliyo haba yaraate. masaladaasna waxaan yani kula dardaarmaya odayaasha iyo qabaa'ilka, waan leeyahay madaxdayaan lagu tirtirsiin oo lagu dirqin wax aan maaragtay toosnayn. cadaalad mar haddaynu doonayno, ummad soomaaliyeed iyo dhismaheed iyo dowladnimadeed doonayno, waa inay daacad ka ahaanaa, waa inay daacad ka ahaanaa ee inaan wax ka hor imaanaya ku khasbin, oo inaan kaga dhigin wiilka magaci igu bixi maxamedna igu bixi sida soomaalida oran jirtay inay noqon hawshu sidaas.
masalada shanaad aan u imaanaya waxaa weeye nidaamka doorashada ama ikhtiyaarka ama magacaabidda ra-iisul wasaaraha. waa kuma ra-iisul wasaarahan magacaabayna marka sidii aan dhaqanku ahaa caadadeyduna ahayd qof aan idin magacaabaya ma jiro horta ha filanina inaan idin oranayo hebel kadibna waa ka hadli doonaa insha allah haddii aan madaxweynahan dooran lahayn waa kuma aan ka hadlay ra-iisul wasaarahan magacaabi lahaa waa kuma aan ka hadlay wasiirkaan magacaabi lahaana waa ka hadli doonaa bal ha ii dambeeya isaga markii waqtigiisa la gaaro ra-iisul wasaarahaas waxa weeye qodobadii aan sheegay oo madaxweynaha aan lahaa waan ku dooran lahaa qaar kamida iyo qaar kaleeto aan ku daro ayaan ku magacaabi lahaa. horta nidaamkan hadda la sheegay lagu khasban yahay ikhtiyaar aynaan inagu ku qaadan 4.5 waxaan filayaa dee taas dawladda iyo dadkaas hadda bay u taallaa nidaamkaas fulinayaan. waan sheegay waa nidaam hadda lagu khasban yahay kii baarlamaankan kaga soo hadalnay laakiin ma aha mid aan anaga dooranay marka intii yani dhibaato kale imaan lahayd in la ilaaliyo hadda waa lagu maaragtay baad moodaa inay tahay arrin daruuri ah ama lagu khasbanaaday. midda labaadna baarlamaanku inuu sacyo weeye qawaaniinta inuu wax ka bedelo oo kusoo celiyo sidii caadiga ahayd ee cadaaladda ahayd muwaadinka soomaaliga ahi inuu u siman yahay jagooyinka sida ay tahay awooddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo siduu hawsha u qaban karo lagu kala xushee reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa meeshaan u xiran tahay reer hebel meeshaan u xiran tahay insha allahu tacaala in laga gudbi doono ayaan rajeynaya waxyaalaha baarlamaanka u yaalna inay kamid tahay cusub insha allahu tacaala. ra-iisul wasaaraha waxaan ku magacaabi lahaa qodobadii aan ku magacaabay madaxweynaha oo kale yani aan tilmaamihii aan ka bixiyey laakiin wuxuu ka kala duwan yihiin labada jago dabeecadooda ayaa kala duwan. madaxweynuhu waa leader waa hogaamiye hogaamiyuhuna astaamo gaara buu leeyahay wuxuuna leeyahay shaqo gaar. meesha prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu uu yahay administrator inta badan ama nin shaqo fulinaya isaga laftigiisu waa qaa'id laakiin waa administrator ama manager ama nin yani fuliye ah fulinaya hawl fulinaya. marka si kale haddaan u dhigo yani madaxweynaha waa leader wuxuu dejiya aragtida iyo meesha loo socdo iyo halka hiraalka la higsanayo iyo waxyaalaha la rabo sanooyinkaas in la xaqiijiyo ayuu si guud ahaaneed oo daraskeeda iyo visionkeedu dejiyaa. wasiirada iyo wasiirka koowaadna waxay fuliyaan aragtidaasay fuliyaan oo ku shaqeeyaan. marka maadaama uu saa yahay saasay dabeecaddooda shaqadu ku kala duwan tahay in la fahmo wey. dadka dee maamulka wax ka bartay ama ku shaqeeyana way garan karaan. saas darteed waxaan leenahay marka waxaan ku magacaabi lahaa horta diintu iyadu waa asal mar walba ammaanaduna waa asal waayo taas waa shaqo kasta min askari ilaa madaxweyne alquwa walamana saar horeba u sheeg waa shardiyada diinta islaamka ay dejisay qur-aanku uu dejiyey maasha allah nuurka ah qofku shaqadana inuu qaban karo ammaanana u leeyahay. taas iyadu waa cadday marka diintii inuu yahay qof diinta islaamka dee maaragtay haysta waajibaadkeedii iyo muxaramaadkeedii ka fog ammaanadii na leh oo xilka loo ikmaday ammaanadiisa ila xilku waa ammaana siduu nabigu alayh الsalatu wasalaam uu noo sheegay inaha amaanah wa inaha ywma alqiyaamati khizyun wanadaama. midda saddexaadna waxa weeye alkafa'a lidariya ama qualificationka qualified inuu u yahay administrationally inuu u yahay xagga shaqadan oo isku duwidda iyo fulinta qorshayaalka iyo qawaaniinta iyo andimada inay fusho oo
waxyaalaha dawladda ama xukuumadda u degsan uu karti u leeyahay inuu badada muraaqabayo maxaa wasaaradaha maxaa hay-ada maxaa adduunaha waxaas o dhan isagaa hogaaminaya marka inuu kafaa idaariya yani experience inuu u leeyahay khibrad iyo aqoon xagga idaarada iyo maamulka inuu u leeyahay uu ku fulin karo hawlahaas waa daruuri bay u tahay qofka waxaa kaleeto oo qodob afraad ah oo baahan yahay inuu isku wadi karo dadka ilan dad badan buu hogaaminayaa inuu dadka isku wadi karo ummadda isku wadi karo inuu qodobka shanaad visionka iyo aragtida madaxweynaha uu fulin karo oo yihiin qof yani visionkii iyo aragtidii madaxweynaha qof fulinaya inuu yahay wy baa laga rabaa oo aan ka hor imaan karin waxyaalihii dhici jiray waxa wey mararka qaarkood dee laba liidar oo siban haddii ay maaragtay dee wax wadaagaan waxaa laga yaaba madaxa inay isku dhiftaan oo ninba aragtidiisa gaarkaa leeyahy maya inuu qofka ula shaqeynayo isku aragti yihiin ay isku maaragtay vision yihiin visionkii laftigiisa uu ku shaqeynayo uu ku qanacsan yahay ayaa muhim ah marka dadku si team ah bay wax wada shaqeeyaan si team ah baa adduunka fariiq koox baa loo wada shaqeeyaa markii koox loo wada shaqeeyana kooxdu waxaa loo baahan yahay xarigga isku meel inay ujiidayso baa loo baahan yahay sida dadka xarigga jiidaya wey oo laba waa aragteen xarig jiidka ciyaarta xarig jiidkaayo la ciyaaro laba kooxood baa ciyaaraysa kooxna dhinacaan xarigga ujiida kooxna dhinacaanay ujiidaysaa marka kooxda dhinacaan xarigga ujiidaysa haddaanay xarigga isku dhinac ujiidayana mid dhinaca kale ujiido suurtagal ma noqonayso inay guulaystaan waxa weeye isku dhinac inay xarigga ujiidayaan taasna waa shuruudda laga rabo tiamka ama kooxda wada shaqeynaysa inay noqoto oo hadday noqoto madaxweynihii iyo hadday noqoto yani prime ministerkii ra-iisul wasaarihii iyo hadday noqoto wasiiradii inay isku team yihiin ayaa loo baahan yahay saasayna ku xaqiijin karaan aragtidii iyo maslaxaddii ummadda intaa haddii aan kasoo gudbo walaalayaal waxaan leeyahay si guud ahaaneedba yani jegada ra-iisul wasaaruhu waa jegada labaada ku xigta madaxweynaha saan sheegnayna uu fulinayo aragtidii madaxweynuhu uu u degsaday ummaddan liaderka inuu ku hogaamiyo oo uu xaqiijiyo muddadaas loo igmaday hadday tahay 4 sano hadday tahay 10 sano hadday tahay waqti inuu u dejiyo ra-iisul wasaaruna inuu arrintaa fulin karo kafaacana u leeyahay awoodna u leeyahay waxaan mar kaleeto ujeedinaya uguna naseexeynaya qabailka soomaaliyeed walaalayaalow dalku waa ina deeqaa waana inagu filan yahay wallahi billahi hal qoys keliya haddayna hogaamiyaan wayna hogaamin karaan hal qoys keliya haddayna hogaamiyaan dalku wuu nagu filan yahay waa inaan dareeno walaalayaal wax wadaag inaan dareeno laakiin hadday arrintu kala jiidjiidasho iyo annaga waa in intaas annaga waxyaalihii aynu arki jirnay waxaas waa ceeb weye dalna kuma dhiso qaranna kuma dhismo marka taasna waa in loogu kaalmeeyo dawladda iyo madaxda iyo in loogu kaalmeeyo ayaa loo baahan yahay ilaahay subxana watacala dhammaanteenba tawfiiqda hayna waafajiyo dalkeenana ilaahay subxaana watacaala barwaaqo iyo nabadgeliyo ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo ummaddana madaxweynaha cusub iyo tiimkiisa la shaqeynaya ilaahay subxana watacaala khayrka ha waafajiyo raggii hore oo soo shaqeeyana wixii ay soo qabteenna oo khayr ahaana ilaahay subxaanahu watacaala ajarkeeda ha siiyo wixii gaabis ah oo xaggooda ka yimina ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu dambi dhaafo dhammaanteenba waxaan nahay khataa'iin waxaan nahay dad dembiku ka dhacayo ama gafku ka dhacayo laakiin in gafka laga toobad keeno oo laga noqdo ayaa maaragtay dadka ugu wanaagsan ay yihiin ilaahayna subxana watacaala ummaddan dalkeeda ha u hagaajiyo ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa tawfiiqdeena waafajiyo madaxweynahana ilaahay subxaana watacaala inuu ku toosiyo shaksiga munaasibka ah ummaddana iyo qabaa'ilkana waxaan ilaahay subxana watacaala ka baryay inuu ilaahay ku toosiyo inayan ku dhibin madaxweynaha iyo dawladdiisa inayan ku dhibin yani maxaan kuu sheegaa dadka iyo maaragtay ku dirqinta wax gaara iyo dan gaara iyo qof gaara ah ummadda maslaxadeeda laga wada shaqeeyo ilaahayna subxaanahu watacaala tawfiiqda u waafajiyo dhammaantaba ilaahay subxaana watacaala dalkeena barwaaqo iyo nabadgeliyo ilaahay subxaana watacaala u nooga dhigo ilaahay subxaana watacaala ummaddan qulubteeda isjeclaysiiyo ilaahay isu keeno ilaahay mideeyo ilaahay subxana watacaala ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan ilahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay subxana watacaala qulubtooda mideeyo ilaahay subxaanahu watacaala inuu kelimadooda mideeyo ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabigiisa alayh الsalatu wasalaam inuu ilaahay nagu toosiyo madax nagu hogaamisana ilaahay subxana wataala inuu noo saaro hadday tahay madaxweyne iyo
hadday tahay ra-iisul wasaare iyo hadday tahay wasiiro kuwa ummadaas ilaahay subxaanahu watacaala mugdiga uu kaga saaro oo iftiinka ilaahay ugu saaro fakriga uu ilaahay kaga saaro oo hodannimo ilaahay subxana watacala ugu saaro dib u dhaca ilaahay subxana watacala kaga saaro oo horumar ilaahay subxana watacala ugu siiyo jirooyinka iyo abaaraha ilaahay subxana watacala kaga dulqaado ilaahay caafimaad iyo horumar iyo hodannimo ilaahay subxana watacala ugu dejiyo raxmadiisana ilaahay subxana watacala oo ummadda kusoo dejiyo ayaan ilaahay subxana watacala ka baryaynaa sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin